waxaan jecelnahay inaan muxuu ahaa marka horeyso aan ku soo dhaweyna safiirka EU-da oo hadda maanta markuu nala joogo wakiil ka ah hay-adda GBE-da oo runtii maantay guulihii aan la gaarnay wada shaqayntooda guul ka mida uu markhaati ka noqonayo. waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirada meesha dheer ka yimid ee maamul goboleedyada maantay iyaguna halkan ku qaabilayo muxuu ahaa hay-addan iyo deeqda baabuurada 11 baabuura muxuu ahaa projectigaas laga gaday. aad iyo aad ayaan safiirka iyo muxuu ahaa wasiirada intaba ugu mahad celinayaa. waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada muxuu ahaa GBE iyo howlwadeennada mashruucaas cidda ka shaqaysoo dhan. baabuurtan waxay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhismaha kormeerka waxbarashada Soomaaliya. waa baahi aad loogu qabay, waana bilow. haddii ilaah yiraahdo way ballaaran doontaa, hadday noqoto dhinaca farsamada iyo tababarada iyo dadkaba intaba iyo gaadiidka intaba waa ballaaran doontaa. waxaan jecelahay inaan mahadcelin ballaaran aan u soo jeediyo anoo ugu gudbinayo EU-da GBE-da.